wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland ayaa waxay maanta shaacisay in la qabanayo ciyaaraha orodka ama Britainka kaasi oo ka dhici doona caasimadda dalka waxana shirkaasi jiray ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gudoomiyaha ciyaaraha fudud ee wasaaraddaas iyo sidoo kale mas'uuliyiin ay kala kaashatay wasaaradda ciyaaruhu inuu qabsomo orodkaasi fudud ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay mas'uuliyiintii iyo agaasimaha guud oo faahfaahin ka bixiyay ujeeddada ay u qabanayaan ciyaaraha fudud amba orodka iyagoo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa hawshan waxa aanu soo wadnay isbuto saddex sano ah markaa taa ugu muhiimsan ee aanu ka doonay waxa ahayd inaanu Soomaaliland waliba qaybta marathonka aanu ka dhignay international oo insha allah sanad kastaba Soomaaliland lagu qabto mar oo dadka magaraasa marathonka caara ay ka yimaadaan dunida oo dhan ama UK, USA, qof kastaba aanu markaa wasaaraddeennuna ay arrinkaa maxay ahaydeed iyadana magac u noqoto waddankana magac u noqoto taas un ayaan markaa saddex sano ka shaqaynaynay in arrinkaa wasiirka markaan u soo bandhignay aad iyo aad inoo soo dhoweeyay si fiican oo wanaagsan ayuu arrinkaa nooga qaatay markaa waa arrinkaas waa taas un oon maxay ahaydeed saddex sano in baan wasaaradda arrintaan idi nagala shaqay si fiican bay nagala shaqeeyeen waxaa noo sharafa inaanu maanta halkan ka cilaabino ka xidhiir ahaan iyo wasaarad ahaan inaan qabanayno tartan orod oo in laba qaybood ka kooban marathon orod iyo 10 kilometer wasaaradda oo aktiviyo badan oo soo socda qaban doonta oo kala duwan qaybahooda kala duwan ee ciyaaraha haday tahay basketka haday tahay kubadda cagta haday tahay tenniska long tenniska chesska oradada intaba aan u diyaar garoobayno oo qorshahoodii iyo hawlahoodii baryahan baanu wadnay oo wasiir ku munaasiba meesha oo hawsha si fiican loo dhaqaajiyeen uu joogo iyo agaasimo guud taa halkan waxaan doonayaa inaan ku shaacino wasaarad ahaan iyo xiriirka kubadda cagta iyo waxa la xiriir ciyaaraha fudud iyo dhalinyarada reer Soomaaliland oo iskood waxa way doonayeen inay uga qayb qaataan in uu dhici doono orodka runtii halkan laga sheegay ee marathonka Soomaaliland marathon loo bixiyay oo noqon doona mid joogto ah oo sanad walba dhaca insha Allah orodka waxa ka qayb gali doona runtii orodyahanno ka kala imanaya dunida kala duwan oo ma aha mid Soomaaliland u gaara waxay ka soo qayb galaya waxa way qaar ka socda caalamka haddii tahay wadamada Yurub iyo qaaradda Afrika iyo Aasiya iyo dunida oo dhan baa laga imanaya waxaanu noqon doonaa insha Allah orod caana caalam aad iyo aad u caan baxa insha Allah oo dunida oo dhan wax weeye laga ogaado oo dhalinyarada reer Soomaaliland fursad u ah ee wax weeye ugu talentkoodi iyo kartidooda ku soo bandhigi doona waxa la inagu toonsan yahay in runtii halkan waddankan iyo madaqadan ay ku nool yihiin dhalinyaradiisa ay ku jiraan dad wax weeye orodka u leh hibo u leh sidii horeba runtii loo arkay oo haddii waxay tahay Soomaaliya tahay haddii meelo kale tahayba ay dhalinyaro badan oo reer Soomaaliland runtii ay dhigan rikoodho fiican gabagabadii waxa isaguna halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland isagoo faahfaahiyay ujeeddada ay u qabanayaan orodka amba ciyaaraha fudud oo dhawaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland orodkaasi wasiirka oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa halkan waxaan maanta ku daafuraynaa waxa inoo iman doona waxaan kaloo yahay halka mahadnaqaya nimanka organizer-ka ee baalka inagaba maqanay baalka soo organizer-geeriyay ajaanibka oo saacad walba aanu ka soo wada xidhiidhaynay emailka oo markaan wuxuu diray immediate jawaabna soo siinayay haddana hawshaas way soo dhamaatay insha Allah halka waxa inoogu iman doona saddex nin oo ragii soo qaban qaabiyay baasha oo ajaaniba waxa inoo iman doona 22 qof oo ay 17 ordayso marathon 4 ay ordi doonto 10 km orodkuna waa waxyaabaha aynu hibada u lahayn waa waxyaabaha marwalba inaga nalagu majarin jiray soo socota National Youth Day waa 20 February maalintan waxaan doonaynaa dhalinyaradu iyo dadweynaha iyo ummadda Soomaaliland waa maalin qaran cid walba maalin qaran bay leedahay weydiinteedu markii ay badatay oo iyaga de National Youth Day-ga waayo international community-ga loo soo weydiinayaa dhalinyaradu ay 70% marayso waxaan ka codsanaynaa khaasatan dhalinyarada guud ahaan
dhalinyarada badan ee xukuumadda ay xilalka u magacowday oo madaxweynaha ku tahniyeeyayna inay ka soo wada qayb galaan maalintan la xoojiyo dhammaan gobollada waaweyn qabanqaabadeenina guddidan waanu samaynay. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo, Telefishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.